waa u dhab qabnay dad Soomaalian nahay oo tabar iska aan gadan karin marka waa u baahneen walaalahan waa u duceyneynaa xiriyaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya waxa ku nool qoysas tiro badan oo sabool ah kuwaas oo la daala dhacaya nolosha adag iyo duruufaha ku xeeran xilli lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan dadka muslimiinta ahna ay wadaan gudashada acmaasha iyo waajibaadka rugniga soonka ayaa boqolaal ka mid ah qoysaskani aanay awoodin iibsashada cunooyinka si ay ugu dhigtaan suxur iyo afur xubno ka mid ah qoysaskan ayaa helay gargaar raashineed oo ay soo gaarsiiyeen dhalinyaro isxilqaanti oo gacan ka helaya dad muxsiniin ah qaar ka mid ah dadka kaalmada raashinka helay ayaa u mahad celiyay dadkii soo gaarsiiyay waxayna tilmaameen in ay aad ugu baahi qabeen magacayda boolada ahri waa dhaha dharan jooga assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu waa mahadsantiin qaar maxay adduun aan qarab Allah idin lilaab liibana dad walaalihiin oo macnaha dhibaataysan dalabta u keenteen waa ku mahadsantii adduun aan qarab أنا عافمد الله نوجد إذا كان أجر حسنات الله إذا سي ولا الله على بتنو كان وكمها سي صدق هذا ماشي عن لكيني إلهي أكتيس بكأهتي إن أنت لو كان بدك لبحينا إلهي إنه كأبالي أجر سيو أنت اللي سيينا إلهي وداويه أنا كان وحلين أنت هول شيء أجر يا حسنات الله كسي أنت اللي متينا الله ون حريسته أنت نولنا الله دغالي كوي وحبنا لبحنا الله كديك هذا هرتنا دور شرب يكون بحين جوليستان ولا نهاي ما قعيق وحلا ده حاوى هذا النور وحنا هشكشلي دبي راشين كان أينو كنن دليرة عنا ذا أنت صاحب ضد هاد ويمهد سنين آد بيمهد سنين ضد مساكين هون ضب شدن كريم باجرا ما شاء الله كوي جوليست الله هنقديكو أنا كان داوى الله هنقديكو أنتي نوسو ديبتها دل يديبتك سو ديبتهنا آخرية أدوم ويس وحقير لهبان وجود عيرنا أبالها كسية أجر يا حسنات الله كسية ميتيد الله أقولنا حريصة مر القاض الله أقول شافي أميري توجان بالله كنا بديارة ويلشاس اللي يرضى أباب الشيء فعل ككانتي ميل أي توجان بأيجان عدو إن إلهي كقبطة إذا قد ضاد الله أفرق أحمد عداوي أو وكيل كها راشين كلسية دتك ديرتها sidoo kalena hogaaminayay dhalinyarada isxilqaantay ee mucaawanada raashinka ka keenay xiriyaha dhadhaab ayaa dhankiisa si kooban ugu warbixiyay noocyada uu ka kooban yahay raashinka ay bixiyeen iyo ujeedada uu xambaarsan yahay isagoona u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta hawshan khayriga ah bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa Axmed Cadaawe waxaan ahay dhalinyarta loo soo wakiishay barnaamijkan Ramadaanka aniga dhalinyar kale saaxiibadeed Nairobi ka imaaday waxaa barnaamijkii soo wakiishay dhalinyaro badan qaar halkan ka tagay qaar halkaas joogay marka horebo oo danqasho iyo damiirba intaba leh barnaamijka ayaa noo soo wakiisheen alxamdulillah waxa waaye ramadaankii shanaad aan wadnaa ramadaan walbana intii ilaahay garaadkeena iyo tabarteen uu gaarsiiyo ayaan maaragtay gaarsiinaa aan afurinaa afur fuul ah oo bishaas qoyskii oo ku noolaan lahaa ama uma taqaana oo ka dhigan lahaa afur aan maaragtay u hagaajinaa waan ugu talagalnay alxamdulillah sanad walbana sanad kale uu ka sii daraayaa oo waan sii kubcinaynaa oo sii badanayaa marka barnaamijka horta ujeedada aan ka leenahay waa un hal inaan xasuusano dib u milicsano walaaladeena Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa xarooyin ku jiro danyarta ah tabarta daran annaga leeyto inaad u fiirino bishan barakeysan oo fadliga badan leh raxmada badan leh inaan maaragtay aan dib u soo milicsano si ayagana afurinteeda oo farxadooda iyo khayraadkooda wax wanaagooda iyo waxaan qayb uga noqono marka alxamdulillah arrinkaasna waxa hirgeliyay suurtagalay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka koowaad marka labaadna walaalo Soomaaliyeed oo danqasho iyo damiir leh suurtagaliyay annaga waxba ma qaban lahayn la'aantooda waxa maaragtay xooggan iyo aqligan ee maskaxana siiyay oo na dhiirigelay waa ayaga waana maaragtay kaga madcelinaya sida sharafta leh ay noo garab taagayeen ay wax noogu aamineen ay u qondeeyeen qof walba tabartiisa wax ka badneen waqtiyada qaarkood ee dhaqaalaha xaaladaha lagu jiro adag tahay waa lix nooc waaye waa sokor bariis iyo bur iyo saliid iyo caleen iyo caano waa inta isku jiraan marka intii qoys ku filneed oo tabarteen ah oo la gaarsiin karo waxa way waan gaarsiin alxamdulillah ugu dambeyntii mudane qaasim oo ka tirsanaa guddiga gargaarka raashinka bixiyay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dadka nagu la garab istaaga xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ka faa'iideysta adduun iyo aakhira way kala badan yihiin waxa aad maanta dhiibata ayaa bari ku anfacaya marka intaasna waxa way fariinaan u diray dadkii walaalaha ahaa inta ka qayb qaatay inta ka qayb qaadanay Ramadaan iyo Ramadaan la'aan laakiin bisha Ramadaan baa ugu daran wixii sadaqa dibatana oo la siid macnaha la sii kubcinayo oo la sii badinayo oo Ilaahayna loogu dhawaanayo si kastaba ha ahaatee mucaawinadaan la siiyay qoysaskan nugul ee ku jira xirooyinka Qaxootiga Dhaab ayaa ku soo aadaya xilli ay aad ugu baahi qabeen luguna guda jiro bisha barakaysan dadkuna aanay inta badan wada agoodin inay helaan afur iyo suxuur oo ay kala tabar daran yihiin aadan cabdi abdullaahi murtile warbaahinta shabeelle xariyaha Dhaab. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهلي كران إنترنت فايبر أو حواري سوية 24 ميجا بايتس بير سكن أين لا السعودان رسيفر أي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو كهذا البلاش